baahsan tahay horta aniga ahaan iyo gaaban waxaan is leeyahay intan hadda Mareykanka ku dhawaaqay waa waxa la yiraahdo too little too late, waana soo daahday wax micno oo badan hadda ay subanaysaana ma jirto. Sababtoo ah waxaan rabay hadday tallaabo qaadaya waqti hore oo wax la sixi karo inay saxaan ama bushadu waa iska gabagabo. Marka waxaada u soo dhakiriya waxa weeye fiisada in u diido dalkugalkiisa waxaa laga yaabaa marka dad badan oo arrintan ay si toosa u qusanayso iyo si dadbanba inaysan da uga baahan fiisa Mareykana. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa waxa weeye hadda oo laakiin muhiimadda ah oo hadda ku jira warkan Mareykan soo saray waxa weeye inay tallaabooyin ku xiga qaadi doonaan haddii aan degdeg marka tallaabooyinkaas kale ayaa muhiimad lahaan lahaa oy ka mid tahay travel ban waxa la yidhaha hadda laguma samayn travel ban, waxaa lagama joojin socdaalka, waxaa lagu sameeya oo kaliya fiisooyinka dalkugalka Mareykanka ayaa loo diidaya. Waxaa la yidhahda asset freeze laguma samayn oo hadday dhaqaale leeyihiin oo dibadda yaala lagama xalinin. Marka tallaabooyinka adag oo wax ka tari karaahi maaha fiisa Mareykan dadka inuu diida waxa weeye tallaabooyin kale oo kasii adadag oo ah dee dadka in travel ban lagu soo saaro oo aysan socon karinin aysan socdaali karinin. Taasa waxaa samayn kara UN Security Council resolution UN-ka ay kasoo baxdo, sababto waxaa rabaa in waxa yani ciqaabtu ay tahay mid wadal walbaaba hirgeli karo oo dal walbaaba yeeli karo oo markii lagu soo rogo travel ban ama asset freeze in wadamada walbada yeeli karaan. Markaasna waxu baata tallaabooyin kale taa weeye waa tallaabo oo Mareykanka keligii qaaday. Marka wax badan ayay ka bedelaysaa arrintan yara ma ah waa gartay marka. Laakiin waxyaabahan hadda uu Mareykanku uu eeda ka dhigay in ay halis ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa qoraalka lagu xusay. Marka yaad isleedahay ma dhinaca xukuumadda iyo dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca mucaaradka yaa muxuu ahaa la filin karaa in ay dadkaasi ay saameyn ku yeeshaan ganacsatada lafteedaba allaha ka dhigay? Maya aniga waxaan isleeyahay kolle waa shaksiyaad ay isleeyihiin waxay caqabad ku ahaayeen waxaa la yidhaahdo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo de in badan waqti badan la geliyey oo adduun ku geliyey oo Soomaalidu gelisay. Sababta waxa weeye hadda nimanka jiraay ama aan noqdaan dowlad goboleedyo madaxdooda ma aha keliya dowladda dhexe, waxaa hadda caqabada dalka ku ah, waxaa hadda doorashooyinka boobaya oo dadka silcinaya oo sidan u dhaqamayaay ra-iisul wasaaraha madaxweyne ee waxa weeye waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada nimanka madaxda ka ah. Marka kuwaasoo dhan bay saameynaysaa ma garata, sababta waxa weeye runtii waxaa hadda dhacay iyo qaabka wax u dhaceen iyo sida hadda waxay yihiin waxaa moodaa inay dowladnimada Soomaaliya dib u celisay 20 sano la soo dhaafay wixii laga shaqeynayay inay mataqaanaa ay dib u riixeen. Marka waa tallaabo loo baahanyahay in la qaado maadaama iyagu ay garan waayeen mas-uuliyadoodii inay sida tahay u fushadaan, maadaama ay ka xishoon waayeen shacabka Soomaaliyeed oo ahayd inay si mas-uuliyad ku jirto u dhaqmaan, maadaama ay ahayd ajendaha Soomaalinimada iyo horumarka dimuqraasiyadda inay sii wadaan oo sii xoojiyaan oo sii taabaqaadan oo sii ambaqaadan inay ahayd. Laakiin aad moodda hadda inba yani waxa Soomaaliyeeda ka dhacay oo qaadkaada doorashada loo wajahay runtii waa wax aad iyo aad looga yaqaqasado oo aad u xun. Marka in tallaabo loo qaado waa loo baahnaa, laakiin dee tallaabadii saxda ahayd oo ay wax ku garan lahaayeen laakiin soo waxay tiraahdaa waa in la doonka usha dhinaciisa ku dhufo dhinacyadiisa. Marka dabana dii lagu dhufto bay sugayaan beera tahay. Marka haddii marka ay arintan sii socoto oo ay sii ahaadaan caqabad oo ay mehelad sii ahaadaan, dabcan way imaanaysaa ciqaab inta ka badan oo Security Council uu qaado tallaabooyin qaado oo ka mid tahay travel ban ama si la xayiraada dhaqdhaqaaqa qofka asad fiisa xoolaha oo la xayiro, waxyaa badan baa imaan kara. Waa gartay mudane cabdiweligaas, waxaad aad xustay in Mareykanka ay arrintani la soo daaheen xilligan maxaa laga gaari karaa oo arrintii ay gebagaba tahay wax ma la sixi karaa xataa laftooda dadkan eedeynta ay ku soo bixi doonto wax ma hagaajin karaan isleeda ma ka gaaraan waqti? madowga qaranka miya ahayd waxay iyana yiraahdeen maal 15-keeda ha lagu soo gabagabeeyo. Marka waan eegaynaa in
infection kaasi ay qabsadeen 15 maaraj hadii aadna sii dhaafto talaabada magaalada doona Mareykanka iskuulka uu ku mashiin doona oo xiyaabaha hadda oo kulli aan saadaalin karin laakiin ay suurtagal tahay hadii aadna mar labaad ay waqtiga ay qabsadeen shalaad talaabo ka tan kasi aad ma la qaadi doona waa suurtagal waa gartay marka maxaa qoraalkan iyo waqtigan oo wax walba ay gabagabi yihiin kaasi badina ya mooyane inaysan hadda dhaaftani mid weyn waxa weyn u dhimaysa dadka ayagu ay leeyihiin aqoonta ku yimid maasiyada ugu jiin laakiin waxay rabaan wixii la dadajiyo oo tan ay tabsadeen oo hadda shaqada maarj ah in waqti ugu soo gabadeeyo ma og cadaadis iyo pressure la saarayo nimanka madaxda ama noqon dowladda leh ama noqon dowlad goboleedyada un baa la sii saaraya arintan labada oo bad qusayn karta cid kale ay qusayn karta ma gaadhi shakhsiyaad balaga yaraada ayaga u ah taageerayaal oo ugu yihiin inay dhibta ay qayb ka yihiin oo hadda laakiin laga yaaba inay saxaabiisa ku madacaawayeen waa dhici karta inay jiraan laakiin waxay ila tahay muhiimadooda waxa weeye soo saaray arrintaada waxa weeye in la yiraahdo haddii aad tala ku samayn haddii aad samayn weydaan oo dhaqro dhaqaaqo weydaana midka ba arki doonta intaas weye waa gartay in qoraalka waxa ka mid ah in maalmaha soo socda waxa suurtagal ah in dowladda Mareykanka ay sii deysay ama ay baahiso magacyada shakhsiyaadka ay cunaqabateynta socdaalka ay ku soo rogtay marka waa maxay farqiga u dhexeeya in digniintan hore ay soo saaraan mar labaad ay dhahaan haddana maalmaha soo socda waxaan soo saari doonaa magacyada maxay tahay arrintaasi oo horta socdaal maaha travel ban maaha inay ilaa saxdaan baa ladin ka rabaa wadaadiisa waa dal kugal waxaa la xayiray waa dowgalkii Mareykanka maaha socdaalka lagama xayirin qof haduu doono dowlad uu aadi karaa Turkiga uu aadi karaa Imaaraad uu aadi karaa maaha waxaa la saaray moogta wadaadiisadii Mareykanka ee dal kugalka waxaa la xayireen maxay magacyada soo saari doonaan laga yaabay inay soo saaraan moogta marka meelo badan ma soo marayaan magacyadu moogta laakiin dabcan dadka ay khusayso si toosa loogu sheegi doonaa bayba tahay laakiin waxaa muhiim ah in waxa hadda ay soo saaraani anuu saacada oo ku celinayay waa weeye too late waa waxa weeye wax waa la soo dhaaday weyna waana waa ciqaab iyo oo kooban xadidan weeye waxa ay sameynayaan wax weyn ma marka waxa weeye waxa weeye talaabada kooxda oo ay qaadi doona kaligood ma laakiin iyo security council-ku inay talaabo qaadaan weeye marka saameyn muku yeelanaysaa shakhsiyaadkaasi hadii visa Mareykanka loo diido oo siyaasadooda iyo ku dhex jirkooda dhinaca siyaasadda ah waqtiga horta sida la visa restrictions-ku waxaa laga yaabaa hadda inay soo rogaan oo haddana ay ultay ka qaadaan waqti dambe ka bacdi marka arrimo iska xalismaan oo doorasho dhacdo oo dalka hore u socdo marka arrintani saar hadda aan kuu sheegay waa undar gudalkii Mareykanka taasina hadda waxaa weeye dad badan ba inaysan aad u quseyn baa dhici kartaba oo Mareykan ba aysan danka lahayn oo aysan teginba waxaa muhiimka waxaa weeye qaadinta ka badan Mareykanka iyo xulafadiisa iyo UN-ku ma saari doonaan dadkan haddii ay hor u soo waayaan oo ay ka mid tahay asset freeze waxa la yidhaahdo xoolaha oo dowlada u yaalo la xalinimo iyo in inay socdaalaan ba loo diidaba wadanka ay yani waa taqaano travel banka waa inay tahay binding oo wadamada yani Mareykanka maaray wadamada kale oo dhanna waa inay iyana ciqaabtaasi ay aqbalaan oo dadka ay u diidaan dalka galkooda marka kaasun baa ciqaab noqon karta laakiin tan Mareykanku taa laga yaabaa shakhsiyaad reer ka joogaan ama ruur ka joogaan inay jiraan Mareykanka oo u diidaan fiisada la'aanta dadka laga hadlayo waa fiisa maaha dalkii dadkii haystay dhalashada Mareykanka maaha marka taasun baan isleeyahay ayaa ka taaboraan lahayd waxa hadda soo saareen waa garta ugu dambeyntii muddadan hadda lagu kordhiyay iyo xilliyadan aragtidaada mudane gaas doorashooyinka
wax ma ku dhamaan karaan oo wax ma soo gabagaboobi karaan waqtigan maadaama in shalay ay ahayd waqtiga ugu dambeeyay ee la qabtay qiyaastaada intee bay ku darsan kartaa sida horeba waqti 2015 aan u qabannay ama kasii hor 2012 doorasho usbuuca lagu dhameyn karaa gabiyada lagu dhameyn karaa doorasho aad halkaas ay xogaa qaadatay hal usbuuc ama laba usbuuc lagu dhameyn karaa laakiin dhameysha waxaan jirinin kartid darada waa jirtaa bacadna waxba waa jirtaa iyada doorasho xidmad aan rabin waa jirtaa dad badan ay problem ay shisbiin marka waa lagu dhameyn karaa dad aan leeyahay maxaa dhammaan kuraasi rabaan dhammaan maxaa oo aan lagu qaban karaa dad dooray hal maalin lagu qaban karaa ilaa meesha doorashada ma jirto erga saxi ma jirto oday saxi ma jiro yaani tartamayaal saxi ma jiraan waa xulasho moogtahay maalin bay ku dhameyn karaan waxaa la jiitay waxa u jeedinayaa ma garanayno waxa weeye un yaani waxay dadanka ka qaaday dowladnimadii waxay dadanka ka qaaday runtii waa nasiib darro aad iyo aad aad waxaad nasiib darro.